maalmihi ugu dambeeyay warar aan indhaha qalbiga iyo dhagaha u roonayn ayaa ka iimaaneeyay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe halkaas oo ay isku haystaan dad ehel ah ama beelo walaal ah oo dirir aan qabiil ku saleysan ay ka dhaxayso dhimashada ayaa sii kordhaysa oo maalinba maalinta ka dambeysa waxa la soo sheegayaa in dad halkaas aan qabiil loogu dilayo waxa kale oo la soo wariyay oo baraha bulshada aad ku arkayseen sawirro iyo muqaalo muujinaya guriyo iyo deegaano dhan oo la gubayay oo qabaailaadkaas dirirtu ay ka dhaxayso ay ficilo caynkaas oo kala ay ku kacayeen xalay oo ugu dambeeyay deegaanka Haaji Cali ee gobolka Shabeelaha Dhexe waxa lagu dilay 5 qof oo isku qoys ah kuwaas oo u socday xaalad ama goob quraan aqris ah waxay ahaayeen macallin arurtiisa arur la dhalatay iyo kuwa u markaasi adeer u aha waxa qadka taleefanka hadda si toos ah ugu jira adeer Axmed oo wiilkiisa uu kamid ahaa dadka xalay la dilay isla markaana sidoo kale uu la dhashay 5 qof qof kamida marka waxay noqonaysaa dad isku qoys ah isaga ayaana bal noo sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo goorta ay wax dhaceen xalay xilli 2 saac la joogo macallin walaalkay dhalo adeerkiis ahay wiil waa isagu adeer u yahay oo anabku u ahay wiilan aniga aabba u ahay wadaad madigisa macallinku saaxibkiisa digaar kutaabookiisa 4 kutaab oo halka aniga aan aabbiis ahay oo qaangaar ka yahay lamada kalena sabiiro tahay iyo macallinka saaxibkiis 5 oo food alugu dira tuulada Haaji Cali 4 hore meel oo maaragtay ayuu kasoo gelayeen biladka nimankii dilay waa la sahmiyey soona geelgub iyo lama garas intuu dhaxaysa ay ka galeen maaragtay suuhinta agoyar gaaban khaasatan Cabdullah agoyar iguna may kasoo baxeen saantoora 7 nin waa lagu sheegay way ka badnaa karaan waana ka yaraa karaan dariir ku dileen daawam ishaara ku jaray wax ay galabsadeen nimankan oon maragtay oo inaba yaraatana ma jirin marka waa dabcan qolo dilka sii qorshaysay bay ahayd mise meel un ciidan joogaan waxba ku soo dhaceen ma dilka dilkan dil loo qorshaysan oo maaragtay gaadmo loogu talagalay eedo hadda hadba u maqlayseen oo maaragtay oo gaabana maxamed khaasatan Cabdullah oo qoyar ay ka yimideen kuna laabteen waayahay markii la dilay marka weerar gaadma ay ku dileen goormaa la idin soo sheegay idinka xabadahan ba maqlaynaba xabadii haddaan maqlana waa cidba meeshay joogtay kasoo qaaday meesha xabadu ka dhaceen la soo aaday iyo koo meydkii yaalyaalaan lagu yimi iyaguna ka tageen waayahay kadib maxaa dhacay maxaad samayseen waa la saamiyey iyagii iyagana baawran waa la soo qaaday biridka la keenay asigana waa la saamiyey santuriya la qaaday meeshay ka yimideen oo kasoo galeen suuhinta looga bixiyey baaqida ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan in la joojiyo dagaalkaasi u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa isa soo taraya waxa ay dadku aad uga xumaadeen guryaha la gubay iyo dadka sida macna darada ah loogu dilay halkaasi inkastoo aysan jirin wax hadal oo wali ka soo yeeray maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ama maamulka guud ahaan gobolka waa maamulka Hirshabeelle oo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadaasi u dhaxaysa dadka walaalaha ah.